arintii wiilashii iyo gabdhaha aan haddaa ka hor ballan qaada waxay yidhiah horta haddaad ilaahay nafta nagu sameey ballamahayda ana midaan ka noqonaa maba laha hadda wixii waa lagu jiraa moogtahay yah hadda waa lagu jiraa wax aan ka noqonaa ma jiraan inkastoo dowladda iid ahayd oo markiidaa isla soconnay countidii wixii kulli ay xogay kala wareegeen haddana waxaan rabaa hadda dowladda haddana sideedan baa lasula shaqaynahayaa annaga gaabanaaga waa kii soo galaa gaabana noo heesooma marka dowladdii waa untii haddaad ilaahay nafta nagu sima ani hadda afar bilood aan kursi ku jiraa afartaas bilood dowladda maba kala soconinba hadda wixii ka bilowdo january ayay arrintiidi ahayd ay si fiican u bilaabanay marka insha allaahu ballantii aan qaaday sida ugu degdeg badan faanska iyo xoolihii xoolay u baahan tahay ayaan insha allahu raadinahayaa waana bilaabay sidii aan arrintiideed ugu rumayn lahayna waa wadaa insha allah.